haatanna warkii oo dhan taliska nabad sugidda dawladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa dhinaca amaanka waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha qarxa iyo dhalinyaro ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen ururka xarakada Al-Shabaab warbixintaasna halka waxay nooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan ciidamada dawladda oo muddooyinkan howlgal ay ku soo qabqabanayeen dad iyo hub ka sameeyay xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay miinooyin iyo bamka gacanta laga tuuro iyo sidoo kale dhalinyaro ay sheegeen inay wateen hubkan oo ay ku soo qabteen howlgalkooda. Taliska nabadsugidda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkooda ay ka sameeyeen degmooyinka Hurwa, Dayniile iyo Gubta ay ku soo qabteen dhalinyaradan iyagoo gacmaha ku wata hubkan sida ay saxaafadda u sheegeen dhalinyarada oo mid ka mid ah wax ka baranaya iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada nabadsugidda ee gobolka Banaadir, Khaliif Ereg, ayaa ka warbixiyay sida ay ku soo qabteen dhalinyaradan iyo howlgalka ay muddooyinkan ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna taliyuhu sheegay in howlgalkoodu ay sii socon doonto tan iyo ilaa ay ka xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. iyo qaraxyo u dhigaan ay ku jilaan arrintaa iyada waxaan ku sameynay koobtag badan, waxaan ku sameynay dabagal badan, waxaan sameynay inaan dib u soo celino, dib u soo qabano dadkii dhibaatada kuwii baxsaday, kuwii sameynayay iyo kuwii gacanta kula jiray. Nimankan dhalinyarada dhinacyadii taagan ayaan u jeedaan, waa niman dhalinyaro ah, waa niman aad da'doodu u yar tahay, waa niman run ahaantii la qalday, waa niman arday ah, waa niman dhibaato lagu abuuray iyagu aan jeclaysan maskaxdooda iyo fakarkooda aan ahayn in ay dhibaataan sameeyaan. sidaas awgeed kooxihii Alqaacidu ama Al-Shabaab waxay sameeyeen iyagoo iskuulladii iyo dugsibraankii dhiganaya inay u dhiibaan waxyaabo qarxa oo ay ka mid tahay bombooyinkii, oo ay ka mid tahay miinooyinkii. Waa nimankaas aan ujeedoon da'doodu yar tahay ee ay ugu talagaleen inay dadka shacabka ah ee maraya jidadka ama iskuulada aadaya ama adeega dooranaya in lagu qarxiyo. Tani markii ay magaalada Muqdisho ay ku soo cusboonaadeen falalka lidiga ku ah ammaanka ayaa ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya waxay howlgallo lagu sugayaa ammaanka ay ka sameeyeen xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo labaanta saxaafadda ay ku soo bandhigeen hub iyo dhalinyaro ay sheegeen inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab oo ay ku soo qabteen howlgalkooda. Xamdi Maxamed Xasan, Soomaali Channel, Muqdisho.